inuu golaheenu war ka keeno oo in arintaa ka qayb galo madana gudoomiyayaan ka codsan lahaa buurta gacalibaa waxa weeyaan arintaa halka aanu ka wadnay nabadaas ay imaga socotay sida wanaagsan u socotay inay lagu sii fido ayaa ka baqaya waayo beelihii halka awalba isku haysteen halkana wada degan nabadgelyadu waa waxa aynu ku huridno horta gurigaaga haddaad nabad ku seexan kari weydo wax ka xumi ma jirto si qaybaha ka mid a Soomaaliland ay imaka ka mid ay sidaas ka jirto qodob farqad kow waxaan soo jeedin lahayn arrintaa imaka inta badan socota ee laascaanood ka socota in dadka deegaanka degan iyo dowladda iyo Soomaaliland oo dhanba inay nabad arrimaha lagu soo dabaalo oo muddo lix biloodba imika socotaaye arrintaasi way inala dheeraatay waxaan u soo jeedin lahaa dadka deegaanka laascaanood inay nabadgelyada sidii lagu heli lahaa ay dib u soo celiyaan oo halkii si ay caruurtii iyo dadkii wax baranayay ay waxbarashadoodu bilaabmaan dadku waqtigoodu ka lumin waayo wax walba wada hadal baa lagu dhameeyaa in wada hadal lagu dhameeyaan arintaa soo jeedin lahaa mudane gudoomiye waad ogtahay in bari dhaweyto ay burco shaqo yar ka dhacday 14 casho joognay guurtidu waxay tagtay anigu waan ka horreeyay guurtida arrimaha nabadda halka qolo wakiilada naga horreeyay aniguna iyagaan markaa la joogay arrintaasi 14 casho ayaanu halkaa joognay markaanu halkaa joognay 12 wakiilada ah iyo aniga ayaa markii hore tagnay anigu qof muuqda maan ahayn markaa arrinta nabadgelyada kolay markaad hore ka gasho iyo markaad dib ka gasho labada waxa aboon inaad xagga hore ka gasho haddaynu guurteenahay way inoo wanaagsantay inaanu xagga hore ka galo arrintaas waxaa la soo qabtay waa la heshiiska uu dhacay labada beelood way heshiiyeen laba bilood baa in ballan dib la isugu noqdo la balamay labadii bilood sidii hawshu loogu talagalay si nabad wanaagsan bay u socotaa golaha guurtiduna dee qayb buu ka ahaayo waa kii markii dambe yimiyo si wanaagsan buu hawshii uga qaatay oo qaybtii gabagabada ee dambaba qoladii kale isagaa uga dambeeyeyba golaha guurtidu oo soo xaaday marka arrintaa labada bilood la qabtay imika distrigan hawshu ay ka dhacdayna hadda 7 cashaa ka haray maalmihii ballantaa dambe la qabtay ee magihii iyo wixii la kala qaadanayay turxaan bixintii dambe dabinna la geliyay arrintaasi halkan imika buurta gacalibaa waxa weeyaan arrintaa halka aanu ka wadnay nabadaas ay imika socotay sida wanaagsan u socotay inay lagu sii fido ayaa ka baqaya waayo beelihii halka awalba isku haysteen baa halkana wada degan marka waxaan doonaynaa eeg lagama baydho runta arrintu sida ay ku wanaagsan tahay waxa weeye in gacanlibaax mudane gudoomiye inaynu u saarro gola guurti tooranayaan laga hadhin dadde toorana toorayadu waa iska sideedu way socotaa si fiican bay u socotaa arrintaasi halkaa taladeenu way ka muuqataa shalayta waxaan arkay niman wakiilada ah oo lahaa waxaanu tagaynaa arrintaas aanu ka qayb gelinaa ama arrintaas aanu annaga isxilqaanayo waa niman cid walba lahoo wakiilada ah oo annaga hawsha gelinaa oo halkaa marmarayay marka waxaynu u baahanahay hadday kuwa tahay iyo hadday kuwii hore wakiilada ee lagu eedinayay lahaa hawshay wadaane media ku jirtaba tahay inuu golaheenu war ka keeno
أنا أرنتها كغيب قالوا مدن قدوم يجيان كأكسن لها أرنتها نبت قليه ده أهل كأكس أتين ثانية نقول في دين يجينا نحق الدمك قالوا قدوم يجي حق غران كقلو ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكلا قوالا هين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوقشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121